daawadayaal waxaan u wareegsan horseed Fanny Media ayaa idinaga daawanaysa waxa ka codsanaya in marka ugu horeysa aad subscribe saarato channelkeena horseed Fanny Media wana kuma asataa daawashada muuqaalada aalaaba halkan aan soo galino suraaqa sikra waxay ka mid ahayd xidigii caanka ah ee filimada Hindiga si weyn uga soo muuqanay maanta ayay geeriyootay iyadoo la sheegay in ay ku dhimatay da'da 75 sano jirka hadaba maxaad ka taqaanaa maxaad ka xusuusanaysaa taariikh nololeedkeedii iyo xogo kale oo xiiso leh ayaan idin kugu soo gudbinayaa muuqaalkani xidigada dhanka shaashada waddanka India iyo masraxiyada marka ay noqoto suraaqa sigre waxaa lagu qeexaa inay ka mid ahayd aktaradii ugu sareeya ama top class actresska waxay si weyn dabiici ugu ahayd xoojinta waxyaabaha dabiiciga waxaana iyadu ay inta badan ahayd qof filimada iyo musalsalaadka intaba ka soo muuqday da'da 75 sano ayay ku geeriyootay waxaa si weyn loogu yaqaanay filimadeedii caanka ahaa Bayho oo dhanka TV-ga ah musalsal ah sidoo kale Baliika Faadho iyo kuwo kale oo fara badan oo tiyaatarada waddanka India laga soo saaray waxaa ku dhacay xanuunka cardiac arrest ama wadnaha oo qofka uu istaago magaalada Mumbai sigri waxay ku guuleysatay 3 film oo National Film Awards intii u dhaxeysay sanadkii 1988 ilaa 2018 waxay sidoo kale iyadu xidig ka ahayd musalsalkii top soapka noqday ee Baliika Faadho oo 8 sano markaas isagu ahaa waxay dhinaca kale ay ahayd shakhsiga ugu wanaagsan ee marka filimada jira laakiin muddo oo ay waqti xanuunsanaysay oo waliba uu ku dhacay 2 jeer xanuunka stroke la yiraahdo 4 sano ee u dambeysay sigri waxaa lagu tilmaamaa in ay ahayd mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan shineemooyinka waddanka India waxay ku dhalatay magaalada caasimadda New Delhi waxay ku guuleysatay abaalmarinta heer qaran ee National Film Awards Tamaza Mama iyo sidoo kale Badai Ho dhinaca kale filim sameeye Shyam Benegal ayaa iyada kala soo shaqeeyay maamo waxaana uu sheegay mid ka mid ah warbaahinada ugu caansan gudaha waddanka India sida tan waxay ahayd aktarad cajiib ah waa door walba oo aad siiso waxay ahayd qof iyadu inay leedahay aad u moodid waxaana inta badan ay ciyaari jirtay doorka naxariista iyo doorka aan naxariista lahayn labadaba waxaana ay ku dheereysay labada door marka loo dhiibo in ay si isku mid ah ay uga shaqeyso waxay ka mid ahayd xidigaha sida weyn u tartama oo tartama badan ayay ka qayb qaadatay Neena Gupta oo iyaduna u soo ciyaartay gabadha sodoodeeda Sigre character 2018 Baydeo ayaa iyaduna ku qeexday sida tan xaqiiqatan waxaan xusuustaa markii aan ardayga ahaa ee aan iskuulka ku jiray waliba dhanka daraamada ayay tiray sida ay u hadli jirtay iyo sida iyada aan u daawan jiray actingkeeda ama jiraanimadeeda waxa ay tiri waxaan doonayaa in aan noqdo aktarad sideeda oo kale Manoj Bajpayee oo asna dhanka Twitter-ka ka hadlay waxa uu yiri waa war aad looga naxo mid ka mid ah dadkii ugu waaweynaa suraaqa sigra ayaa geeriyootay run ahaantii buu yiri dhanka tiyaatarada iyo shineemooyinka way u xiisi doonaan waa shaqsi istiijadeeda aan marnaba la ilaawi doonin iyo xusuusteedii dhanka jilaanimo marka ay noqoto jilayaal fara badan ayaa ka hadlay iyadoo aktarkaas marka laga tagana uu ku jiro aktarka iyo soo saaraha lagu magacaabo Bhuta Pat kaas oo qeexay sigra inay ahayd qof dabiici ah oo mid ka mid ah waxyaabaha dabiiciga ku hubaysan inta marka laga tago waxa ay dhanka Twitter-ka kaga soo hadleen dadyow aad u fara badan maamulihii sigra ayaa warbaahinta u sheegay in uu soo foo saaray xanuun dhanka wadnaha maadaama stroke labaad uu dhanka maskaxda ku dhuftay saas darteed qoyskeeda iyo guud ahaan dadka walaalaheeda ah waxa ay u barayaan bay leeyihiin in markaasi gabadhaasi ee geeriyootay waa sida iyagu ay soo qoreen haweeneydan si weyn ayaa looga yaqaanaa warbaahinta oo idil ayaa waxa ay daabacayaan wararka ku aadan geerideeda waxaana warbaahintu ciwaanadooda dhammaan saaran aktar suraaqa sigra dies of cardiac arrest BBC oo kale waxay leedahay Force of Nature Indian Actress Dies at 75 Indian Express soo qaadanay Sureqa Zigri Dies at 75 Baliika Faadho Actor Siddharth Shukla Base Tribute to Dadis inta badan Siddharth Shukla waa actor asna filimada marka ka soo muuqda waxa uu ka bixiyaa leeyahay muxuu ahaa ka xumaasho uu ka xun yahay in ay geeriyootay ninkaas oo isagu qudhiisa u hadlay hadii marka aan inta ku soo gabagabeyno maxaad ku xusuusataa haweeneydan maanta ka baxday filimada waddanka India qaybaha hoose ee committee nagu wada kuma sadaa daawashada muuqaal korseed Fanny Media alaabi hadii jiraa waxaan idin leenahay waa maasatii 100%